مدحوينها سومالي لان ايا لوغادي قرشيه سادريريدي كو ادن قبل قصول يدولان كاي سومالي لان كو قلبي حينيسو انت حدود كيدا كاسو كيسا كاسي او مالميه وقودن بيسي كسودي اباب الكيسو فريسي مدى قلبيت كا قبل قصول محاكا جراه وراركا شيغا ايا ان عيدان كان بلاتيريغا اي سومالي لان او بيلو او قلب فريو كديب جبكي كسو غاري مغالد الله سعانو او وقت غال حادر كا اه آنو حكومة دا قعن با وقوشرين كان عمر قادنين محاين نكو وغان كرنا اسكو شاندين تايا وحكا بدل كان لغو سمينا ايو حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي ايو عيدان كا قلب كسيدة اي جمهورية دا سومالي لان وربحين تايا ننها ايا نكو سو كوبي ناقض بادن مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدان موسى بيحي عبدي ايا قرشعات كاليح يصدى مقالة الله اسعان وضي حارون تا قبل كسول waxaan u yahay go'aankiisa kama dambaysta ah in la galab labayn gulufka magaalada Garoowe duleedkeeda ay Soomaaliland ku gaarayso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah mujaahid dhigiisa iyo dhicaankiisa uu soo shubay Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka amar nabeeyeeli inta ka kamid ah dhulkeedu inay maqnaato oo ay ku sugnato cid kale iyadoo ay sidaa tahay madaxweynaha ayaa ka bilaabay meelihii ay kaga haboonayd goorayna waxa uu qaaday talaabo ah waxa beddelka ciidanka militeriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan jiidaha gobolka Sool kaasi oo waqtigan xaadirka ah isku duubnay iyo midnimo ay ka muuqato wararka ay ugu wanto baraha bulshada ku faafinayaan waxa weeyaan waxba kama jiraan warbaahinta xuquuqaha loo xidhiidhay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ahna hoggaanka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen ciidanka qalabka sida inuu mideysan yahay waqtigan xaadirka ah aanay jamhuuriyadda Soomaaliland u baahnayn ciidan dheeraad ah oo beeluhu ay keenaan hase yeeshee uu joogo ciidankii ugu awooda badnaa fariisimada oog iyo hareerihiisa kaasi oo sugaya amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo isku duuban doonayaan inay gaaraan xuduudka Soomaaliland kaasi oo ku yaala magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland duleedkeeda taliyaha ciidamada militeriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo la hadal hayo in la bedeli doono ayaan ilaa iyo hadda madaxweynuhu go'aanka gaari hase yeeshee waxa la filayaa wax ka bedelka qorshaha ciidanka iyo siyaasadda muuqata inuu madaxweynuhu ku wajihi doono jawaabta laga sugayo ciidanka Soomaaliland oo ah 25kii bisha guusha ay istareen siiyeen huwintu in guuldarro loogu bedelo sida ugu dhaqsaha iyo degdega badan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadiisa ayaa waxa ay wadaan dadaalladii ugu badnaa kuwaasi oo guul degdeg ah u horseedi doona jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama oo ay qaadeen tallaabooyin aanay filayn huwanta magaalada Laascaanood kuwaasi oo ku noqon doona anfariir iyo la yaab waqtiga ay duulaanka Soomaaliland ku kala bixiso magaalada Laascaanood iyo sida oo kale suuxdinteeda qorshaha guluf iyo dirireed ee lagu kala bixinayo ilaa iyo magaalada Garoowe duleedkeeda ayaa ah mid aan warbaahinta lagu wadaagi karin oo sida huwanta magaalada Laascaanood lagu faani karin talaabooyinka la qaadi doono iyo sida oo kale ujeedooyinka ay ciidanku ka leeyihiin hase yeeshee ciidamada militeriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhinac walba ka dhisan waqtigan xaadirka ana lagu qalabaynayo saanadii ugu dambeysay oo aan oolin deegaanada Soomaalida ayaa waxay qaadi doonaan talaabooyin laga sheekeyn doono sanada badan kuwaasi oo ay ku gaari doonaan guulo isdaba jooga ah oo ay ku jigsanayaan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland duleedkeeda wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.